aalada social media oo ah aalad ay inta badan iska la xiriiraan dadyada dunida ku nool ayaa waqtigan waxay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaasi aad u isticmaala. Labadii sano ee ugu dambeysay ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay yihiin kuwaasi aad u isticmaala aaladaha ay bulshada iska la xiriirto. Beerta nabadda ayaa waxa ay tahay goob ay si aad ah u yimaadaan dhalinyarada inta badan ay ku isticmaalaan aaladaha social media sawiradii ay dhigi lahaayeen oo iskaga qaadaan goobtan beerta nabadda. Xiliyaha galbihii ayaad waxaa la kulmaysa boqolaal dhalinyaro ah kuwaas oo ku mashquulsan sidii ay sawiro iskaga qaadi lahaayeen kuwaas oo ku isticmaalaya aaladaha kala duwan ay bulshada iskala xiriirto sida Snapchat, Facebook iyo aaladaha kale ee Twitterka iyo aaladaha kale ee laga isticmaalo social media. Meeshan beerta Farida imaada hadda waa jooga, waa isku sawiraa mar walba, waa imaada waan isku sawiraa. Waxaa aad u xiiseeya aan isticmaala social media-ha, wuxuu ii sahlaa sida aniga xaajigeedu kala maqan, aniga aabaheyga, aniga familkeyga, aad u xiiseeya. Inaad isticmaasho? Waa isticmaala, mar walba isticmaala, inaad isticmaala waa jeclahay. faa'iido intee leegay? Faa'iido weyn ku qaba, maxaa yeelay habeenii maalin waxaa ka arkaa xaajigeyga hadii jeer uu isawacan waa wacaa, waan aad u qiimeeyaa. Magacaygu waa Fadxi. Run ahaantii social media-na waxaan mararka qaar waan isticmaalaa markaan jaanis oo kaleeto wax walba oo kusoo kordha adduunka aan kala socdaa si aan u daawado oo wax aan kaga warqabo, saas awgeed ayaan u daawadaa. Aan u isticmaalaa yaradi social media. Faa'iidada aad kala kulanto maxay tahay markan? Waxaa jirta in warbixino iyo waxyaaba aan maxaan dhahay aan ka daawado oo kale ay ma ii suurta gashay inaan ogaado kaleeto waxyaaba faa'iido ah ee leedahay jirto. Mararka qaar aan ka faa'iidaysto waqtigeyga markaa fursad helo iyo markaa xilliga waxbarashada free ahoon kaleeto ayaan jeclahay in aan isticmaalo social media. Cali Cabdalla, waxaan ku magac dheeraa Cabdalla Sanka. Qurbi joogs waxaan ka mid ahay oo waddanka banaan ka timid, waddanka Qatar Dooxa. Social media-ha yacni dhibku uu leeyahay, marka hore faa'iido markaan ka hadlo waa dad mar haddii aad yacni faa'iido wuxuu leeyahay familkaaga oo kale marka kala xiriiraysid adoo waddankaa kala joogo, muuqaal ahaan, cod ahaan, yacni sidoo kale sawirada faa'iidada uu leeyahay intaa. Tan labaad yacni dhibka uu leeyahay wuxuu yahay qof aan aqoonin ugu soo darsanaya, waxaa laga yaaba marmar qaarkood inaad kala kulantid aflagaado iyo waxyaaba qaarkood. Markii la fiiriyo faa'iidada badan, sababtoo mar walba friendisna waad ku leedahay, familkaagana waa kala xiriiri kartaa. Magacayga waxaa Qays Nuur Ibraahim. Inta badana horta markii laga hadlo Facebook-ga, Facebook-ga wuxuu ii leeyahay timetable. Aniga waqtigeyga inta ugu badan waxaa siiyaa waxbarashada, dhanka jaamacadda ayaan siiyaa. Waqtiyada holidayskana waxaan isticmaalaa little bit time, waqti oo yaris ayaan u isticmaalaa Facebook-ga. Facebook-ga dadka intooda badan waqtiga ku lumiyaan, laakiin aniga waxaan leeyahay limit time, timekeyga waa xadidan yahay. Because waa arkaa asxaabteyda qaar ka mid ah oo waqti ay ku lose gareynayo inay waqti badan inay fariistaan internet-ka isticmaalaan. Marka aniga sababtoo ah waa uga digaa mar walba, waxaan dhahaa iska ilaaliya waqtigiina idinka lose gareynaya. Facebook wax faa'iida uu leeyahay ma jiro, waqtiga bisaa lagu lumiyaa. Because waxaa ka wanaagsan in aad u samaysato timetable ah, waqti aad ehladaada kula hadli karto, waqti asxaabtaada aad kula hadli karto. Tiilaah, magacaygu waa Maxamuud Cali Nuur Sahal. Aniga waxaa rabaa inaan ka hadlo social media-ha waxa laayo sida Facebook camal. Facebook adiga waxaan isticmaalaa 3 sano. Si hadaa loo fiiriyo qofka hadduu isbaro inuu isticmaalo oo waqtigiisa dhan kulumiyo waa si, qofka hadduu isbaro inuu waqti kooban kulumiyo inta kale wax bartana waa si.
adi waxa jiro dad hada lacala da student aad tahay hada tahay teacher hada tahay shopkeeper hada waqti go'an u sameysmaan sidii kal waqtigu ka luminaya sidii ka soo qaadi shopkeeper shopkeeper ka sidoo waqti ugu lumin kara wuxuu waqti ugu lumin kara asigoo jaaytin ku jiro ama social media ku jiro wax isticmaali karo oo qof istaay karo wax iyo dhig kara qofka ma u jeedo wuxuu dhaayo jaatinkan ku jira ay sheegayshigaas hadii aad hadii ardayta sidoo kale umi kara wiilkaasi oo adiga 4 saac adiga 8 saac ama 6 saac 7 saac ku soo gaaray oo jaatin ay sheego ku jiro ma dhici kartaa inuu halka saac barka iskuul laga raaw ma dhici karto inuu ka daaho adiga 2 saac iskuul oo dhibaato oo ilmi karo sidii kal eyes of dhalinyarada Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyay inta badan dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen in faa'iido badan ay kala kulmaan isticmaalka Facebook taasoo uu ka mid yahay in qoysas badan dhalinyaradu ay ka dhisteen inkastoo caqabad intaas la eeg ay jirto ay dhalinyarada ay kala kulmaan oo qoysaska qaarkoodna ay u burbureen isticmaalka aaladaha social media-ha keen Umar Makaran Somali Cable magaalada Muqdisho.